halkani waa warqabad TV qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxa kamida muqaalo xasaasi ah oo laga helay hoteelka Hayaad oo dhawaan ay ka dhaceen qaraaxyo iyo dagaal toos ah oo Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda u dhaxay saraakiisha baareysana waxay soo bandhigeen xog la yaab leh oo ay ka soo aruriyeen gudaha hoteelkaasi hadaba maxaa laga yaqaanaa xubnaha deganaa gudaha hoteelka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ah xageesa ka bixeen xubna la rumaysan yahay in hadda magaalada Muqdisho ay isaga bixin iyo xogii Al-Shabaab ay soo saareen ayaan eegi doonaa odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxay eedo waaweyn u jeediyeen Mahad Maxamed Salaad oo atriya hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna hor dhigeen dalab weyn oo ay kaga dalbanayaan in xilka qaadis uu ku sameeyo Mahad Salaad oo markan u muuqda in uu si toos ah danihiisa gaarka ah uga fiirsanayo amaanka guud ee dalka iyo sidoo kale kan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maamulka iyo milkiilaha hoteelka Hayaad waxay soo saareen war ay ku dhaliilayaan ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya Alpha Group iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Mahad Salaad ayayna milkiilaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha hoteelkaasi sheegeen in si sharci darro ah ay u burburiyeen hoteelka si ku talagalana hoteelkan iyo goobo ganacsi oo ka agdhow loo burburiyay beesha marxan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliyana waxay ka soo horjeesteen muddo koror si uu sameystay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland waxayna u muuqda in Axmed Madobe xilligan furmo siyaasadeed uu kala kulmayo Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Gedo iyo dawlad goboleedka Puntland oo garab uu ka filay qodobadaas ayad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo muqaalo hor leh ayaa laga helay hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho oo muddo laba maalmood iyo laba habeen dagaal fool ka fool uu ku dhixmaray dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya baarayaasha kiiskan gacanta ku haya ayaana soo bandhigay xog la yaab leh oo la xiriira weerarkii ka dhacay gudaha hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho hoteelkan waxa uu ku yaalaa meel aan sidaasi uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isgoyska mashquulka badan ee kilometer afar waxa ilaa hadda la isweydiinaya dagaalka socday muddo laba maalin iyo laba habeen sida ugu qaatay ciidamada kala duwan ee dawladda Soomaaliya in dagaalkaasi ay intaasi ku jiraan waxa sidoo kale jira xog xasaasi ah oo ilaa hadda u baahan in su'aalo la iska weydiiyo muqaalo kooban oo hay'adda NISA ay gacanta ku dhigtay ayaa muujinaya dagaal fool ka fool ah oo halkaasii ku dhaxmaraya muqaaladan ayaa ilaa hadda waxay hay'adda NISA ku ogaatay in saddex nin ay isku qirxiyeen hoteelka marka laga reebo dableyda kale ee gashay mid ka mid ah waxa uu watay gaariga walxaha qirxa laga soo buuxshay isagoo isku qirxiyay albaabka hore mid kale ayaa isaguna isku qirxiyay laba albaab oo dagaalamayaasha ka galeen mid ka mid ah midka gaarigu isku qirxiyay maahan kan kale waxaa sidoo kale jira nin kale oo isaguna isku qirxiyay gudaha hoteelka waxa uuna taagnaa aagga albaabka isagoo ku dhex jiray dadka shacabka ah ee jahwareersan ee kala cararayay ninkan ayaa waxa uu isku qirxiyay saraakiil ciidan oo soo gaaray hoteelka iyada oo qaraxaasi uu ku dhaawacmay sirgaal ka tirsan booliska iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Muxiidin Warba waxana taasi ay ka dhigtay in ilaa saddex nin ay isqirxiyeen sida ilaa hadda ay soo saareen mas'uuliyiinta hay'adda nabad sugidda gaar ahaan baarayaasha kiiskan oo si toos ah gacanta ugu haya kiiska la xiriira hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho baarayaashan ayaa sidoo kale waxay shaki weyn ka muujiyeen kadib markii ay baareen muqaalada dhif iyo naadirka la helay inay jiraan niman iyo sidoo kale dagaalamayaal ku sugnaa gudaha hoteelka Hayaad oo si toos ah ula falgalay kadib markii qaraaxyadu ay bilowdeen dadkana toogasho ku bilaabay ka hor intay soo gelin dableyda banaanka ka imaanaysay waxaa sidoo kale jira shaki weyn oo la xiriira in xubnahani ugu yaraan ay ogaayeen amaba daawadeen muqaalo kooban oo muujinaya qolalka kala duwan ee hoteelka iyo sidoo kale albaabada laga galo meelaha dadku galaan iyo meelaha ay dadku ku carari karaan saraakiishan ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranku waxay aaminsan yihiin inay jireen xubno ka tirsan dagaalamayaasha oo gudaha hoteelka deganaa maalmo indhaindhaynayna xaalka hoteelkaasi amaba waxaa jira xog kala duwan oo looga gudbiyay gudaha hoteelka waxaana xubnahani ay ku doodayaan dhanka ammaanka ku takhasusay marka ay fiiriyaan howlgalka iyo sida uu bilowday dagaalka waqtiga uu qaatay iyo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab qaabka hoteelka ay ugu falgalayeen inuu tusinayo in hoteelka wax badan ay ka yaqaaneen daqiiqadihii ugu horreeyeena
meelaha halista ah ee hoteelka ay si toosa u galeen. Waxana milkiilaha hoteelka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ay ka dalbadeen in baaritaan rasmi ay ku sameeyaan shaqaalahooda iyo dadka hoteelka degana. Odayaasha dhaqanka beelaha hawiyana waxay markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen dalab rasmi ah oo ay kaga dalbanayaan in xilka qaadis lagu sameeyo Mahad Maxamed Salla. Odayaashan waxaa hogaaminaya Nabadoon Xaal oo ah guddoomiyaha dhaqanka beesha hawiye. Nabadoonkan waxa uu ka soo jeedaa beesha murusade oo si toos ah ay u hoostagayo amaba uu beeshan ka dhashay ganacsadaha iskale hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho. Nabadoon Xaad waxa uu ku sugnaa gudaha hoteelka Xayaad marka weerar ku bilaabanayay. Mar uu ka sheekeynayana waxa uu sheegay qirxii koobaadba marka uu dhacay in isaga iyo dhowr qof oo kale ay galeen luuq yar oo u dhexeeya hoteelka Xayaad iyo hoteelka Saxafi oo sidaasi aan u kala fogeyn. Waxa uuna sheegay ugu dambeyn muddo hal saac ka badan oo luuqaasi ay ku jireen ama goobtaasi yar inay soo badbaadiyeen ciidanka Haramcad. Waxa uu markiiba sheegay in ciidanka Alfa Group oo markii dambe howlgalka kala wareegay ciidanka Haramcad ay dhib weyn ka geysteen gudaha hoteelka, isla markaana dadka ay si toos u beegsanayeen una leynayeen. Waxa uuna sheegay in ciidanka Haramcad ay ahaayeen kuwa rasmiga ah ee dadka badbaadinayay, waxuu rajana geliyey in dadka ay soo badbaadin karaan, isagoo ku eedeeyey ciidamada loogu magacdiray Alfa Group in ay xaalka kaga dareen, hoteelka burburiyeen, aysanna jirin cid gacan qabasho iyo badbaado ay u sameeyeen. Sidoo kale odayaashan dhaqanku waxay sheegeen kuna eedeeyeen Mahad Maxamed Salaad in uu si weyn u doonayo burburinta ganacsiga gobolka Banaadir, isla markaana waxay madaxweynaha u sheegeen in Mahad uu mar amray in dhulka la dhigo gebi ahaanba hoteelka, taas oo muujinaysa inuusan u naxaynin dadka hoteelkaasi ku sugnaa ee doonaya in la soo badbaadiyo, iyo sidoo kale dadka ganacsiga iskale ee dhaqaalahoodu uu ku jiro gudaha hoteelkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in maalmo la tashiya uu qaadan doono, isla markaana uu go'aan rasmiya ka gaari doono Mahad Salaad iyo sida uu ula falgelayo hay-addaasi NISA. Milkiilaha hoteelkana waxa uu si toosa u beeniyey in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay deganaayeen gudaha hoteelka. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Mahad Salaad in uu ganacsi ahaan iyaga ka soo horjeeday, isla markaana u soo diray ciidamada Alfa Group oo ku amray gebi ahaanba hoteelkaasi in dhulka ay dhigaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ku furmay furmo siyaasadeed oo uusan ku talagelin marka uu samaysanayay muddo kororsiga, waxaana xilligan uu leeyahay cid ku garab istaagta muddo kororsiga sharci darrada ay u samaystay. Axmed Madoobe ayaa u muuqda markan si cad inuu ugu guuldareystay wax walba oo la xiriira muddo kororsi uu ka samaysto gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Gedo Muqdisho ka hadlay waxay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kororsiga uu samaysanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ku taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedkaasi. Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo ka sugayay garab inuu ka helo ayaa isaguna waxa uu muuqdaa in afka uu ka xirtay in Axmed Madoobe wax taageera u siiyo. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ay si cad u sheegeen in Axmed Madoobe garab istaag dambe aysan siin doonin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi nabadgelyo.